xilli maamulka magaalada markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose uu ku hoolan yahay dib u soo celinta bilicda iyo sidoo kale horumarka magaalada ayaa qaar ka mid ah wadooyinka waxa ka socda howlo lagu qaadayo bacaadka laguna furayo goobaha ay xireen daadadka ka dhashay roobabkii sanadihii la soo dhaafay ka da'ayay magaalada iyadoo aanay jirin xilligaasi ka hortag maadaama lagu jiray waqti aad u adag. Wadooyinka oo haatan ay ka shaqaynayaan baldoosaro qaadaya bacaadka ayaa sida uu sheegay maamulka waxaa ka gacan siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada magaalada marka ka soo jeeda oo ka jawaabay baaqyo dhowr ah oo maamulka uu horey u jeediyey. Gudoomiyaha magaalada marka ahna duqa degmada Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo maanta kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan shaqooyinka wado furista ah ayaa marka hore waxa uu mahad celiyay qaar ka mid ah mudanayaasha ku gacan siiyey sidii wax uga qaban lahaayeen bilic soo celinta magaalada oo hadda ka soo kabanaysa burbur muddo sanado ah ay ku jirtay. meel bixiisa ayaan hadda taaganahay. Waxaa ka socda shaq aad iyo aad u culus oo lagu qabtay maaragtay inta badan isxilqaan lagu qabtay. Shaqadu koow ma joogto, way ballaaran tahay, waddadii way duugantay, waxaa daboolay daadadkii roobabkii yimiday oo sanayaal ku da'ay jiray, bacaad baa qabsaday. Waddadaas way xiran tahay, waxaana xirtay bacaad. Sidaad ujeedaan, waxaa laga qabtay hool aad u culus. Waxaa dhowr maalmood ka shaqaynayay baldoosarro oo maxaragtay isla markaasayto bacaadku inay naga qaadaan ibaawur badan oo bacaadkaasa daldalaayo oo gurmaragtay ayagana ku daadinayay meel ka baxsan magaalada. Marka faanoole farkama qodna, way taagan tahay, bacaadkii waa taagan yahay, carradu sidii way maragtay u taagan tahay, roobkii waa socdaa carradii, bacaadkii mar labaad waa kusoo dirsamayaa. Waxaan u baahannahay markaa in mar waliba bacaadkaasu shaqadiis ay socoto, hadday tahay isxilqaan, hadday tahay cid kastoo gacan naga siinayso. Waxaan rabaa inaan idhaahdo koow iyo laba aan ugu mahad celiyo bacaad qaadistaan dadkii gacan naga siiyey ugu horeyso. Dowladda federaalka, xildhibaanadeena dowladda federaalka ay ugu horeeyaan gacantii ay naga siiyeen ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaa idin leeyahay kuma filna intii yareedo maalintii aad bixiseen isla markaas shaqadii lagu qabtay way tan haddan dhex taagannahay. Way socotaa shaqadu, waana taagan tahay, shaqadu waa lahaayaa cid kasta oo isla markaasayto wax sadaqaysanayso. Waxaan ka codsanaynaa oon leenahay waddadaas haddaa qashiin laga qaado, haddii qori laga qaado, haddii bacaad ka qaadno, waxay noo tahay sadaqo. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dhammaan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo qurbajoogta inay soo booqdaan marka oo xilligan ammaankeeda uu sheegay in uu yahay mid laysku halayn karo. Xildhibaan kasta ama mas-uul walba dalkiisa ayaas dib u dhistaa. Markiis helo maalmaha holidayska, markaas helo goboladiisa ama degmooyinkiisa ayaas aadaa. Idinkan waxaa idin leenahay soo aada degmada marka oo aad ka shalay la idinka doortay oo la idinka codeeyey oo la idin maaragtay muxuu ahaay kaga idmaday u soo dadeeya imaada burburka yaalu nala qaybsada dib u dhiska nala qaybsada dadku danyarta ah oo caawin u baahan ha la caabiyo gacan siiya. Wax kasta ood baxsanaysaan dalkiina iyo dadkiina ku baxsada, ku dayda xildhibaanada kale oo fuufaayo oo deegaanadooda iyo goboladooda u kicitamaayo oo kale idinkene isku daya insha allahu tacaala magaalada amnigeedu waa sugan yahay 100%. Aan dhihi karnaa amniga magaaladu waa mid la hubo.